مسؤولين جوبلكا يدغمدا يا سدو كلمه مدخدا كلا دوون اي هيدها لامها دولته اي كهول غلى بربره يا كقيب غلى مناسبتن او لغو ابالمرينايي شقاليه او غو وناغسنا حرونتا كتبتا اي بربره بابليك لايبراري يا سدو كلا ددكي او غو اخريسكا بدنا اي سو بوقدي حرونتا اسي سنادكي دمااداي اي 2000 iyo 2020 gudoomiyaha golaha deegaanka barbara iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka masuuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ka dhacday xaruntaasi waxaan halkaas ugu horeyn hadal ka soo jeediyay kana warbixiyay xaruntan iyo waxyaabaha ay qabatay sanadkaasi u dambeeyay gudoomiyaha gudida xarunta akhriska ee barbara Cismaan Xaashi Yuusuf iyo sidoo kale Cabdi Nasir Afrika maamulaha xarunta barbara public library waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa mahadnaqayna shaqaalaha weynaha library-ga ee caawa aynu xafladan u qabaneyno ayaan kulli u bixinaa kulli barnaamijka weynoo socon doona ee hawsha ugu weynaa anigu kulli u baxay waxa weynaa raaxdo shaqaalihii soo shaqeynayay waad mahadsan tihiin inaa hawsha halka ka sii wadaano sanadkan aan qorshayaal kale oo badan keenno barnaamijkan aanu qabanno sanad walba in aanu dhiri gelino akhristayaashii ka soo baxay ama fuliyay wixii loo dhisay maktabadan inta leeg ama dhismaha ballaadhan ee intan leeg sababtii loo dhisay iyo inaan idin la wadaagno barnaamijyo kale oo aanu soo kordhinay sanadka dhammaaday sanad walba markaan idin soo bandhigayno gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka saaxil maxamuud xasan caynaashe iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa degmada berbera iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa boogaadiyey waxyaabaha ay qabatay xaruntaasi iyo weliba dadkii soo booqday ee wax ku akhristay runtii ummaddu ay ku kala horumartaa aqoon bay ku kala horumartaa waxay ku kala horreysaa inta ay ummad waliba aqoonta ka dhisan tahay aqoontana waxaa dhisa qof waliba ama ummad waliba heerka ay ka joogto wax akhriska waxaan dhiirigelinayaa un laybrerigu inuu noqdo laybrari weyn oo researchka iyo cilmi baadhista lagu sameeyo oo wax badanoo xal u baahan in halkan xalkii loogu yimaado laga helo maanta haddii erey la sheego ma xaafadii unbaad qaadaysaa ayaydaabaad koonaysaa waa la yidhi yanawaysi waa la yidhi waa la yidhi la yidhi la yidhi la yidhi tenase weligii qofkaas oo bal xaqiiqadan fact finder noqo runta balbaan way balbuuggan akhri runtii waa dhibaato inaa haysato ummad af baynu nahee intaynu oral society nahayna meel gaari mayno waxay na tuseen caawa waxbarashada iyo waqtiga sida looga faa'iidaysto iyo sida waxa weeye dhallinyaradeenii iyo u bixiyey gobolka saaxil ama degmada berbera ee waqtiga inala caweynaya halkaa fadhiya juhdiga iyo aqoonta la geliyey wax kasta waxa la geliyo inay ka soo baxaan gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee berbera Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde iyo duqa degmada berbera Cabdi Shakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaameen xaruntan ee ka mid tahay goobaha ugu muhiimsan ee laga faa'iidaysto isla markaasina wax lagu barto dhammaan bulshadu inay laba laabto akhriska maxaa yeelay akhriska waxaynu ka helaynaa macluumaad fara badan oo aanu qofka aan waxba akhriyin helaynin albaabo badan ayuu kuu furayaa waana xasuustaa waqtiyada qaar na baqo geliyey inaanu ka baqano in cid wax akhrista baanu weyno gacas baan u fadhiyaaye markaanu wax walba keennay baan isweydiinay war haddii cid wax akhrisataba la waayo sidii doon usii jiraya laybrariga ree berbera way iska reebeen dhulka iska dhigeen waa kuwa maanta intaa marinaya runtii gudidu aad ammaan waxba ma tartay ilaahay ba subxaana watacaala wax kaga helayaan ilaahay baan uga baryaynaa inuu barakeeyo gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalaha ka howlgala xaruntaasi iyo sidoo kale saddexdii qof ee ugu sarreeyey 720,000 oo qof oo soo booqday ama wax ku akhristay xarunta berbera public library sanadkii tegey ee 2020 mukhtaar cabdiraxmaan maxamuud telefishinka qaranka somaliland berbera